dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan ilaahay caafimaadan weydiistay welina waa xanuunsanahay sidee wax u jiraan. Dadka qaarkoodana waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dhibaato aad u weyn, qofkii arkana ka naxaayo. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaaho ilaahay waa bariyey, wax badan oo wanaagsanna waa sameeyey, laakiin weli dhibaatadiiyaan ku jiraa, ee sidee wax u jiraan. Dadka qaarkoodana waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan caruur la'aanaa ihayso, dhakhtar kasta waan tegey, daawo kasta waan isticmaalay, lacag badanaan soo deensaday, cumro waan tegey, waan ducoystay, ilaa haddana caruur ma haystay. Waan ducoystaa oo khayr badanna waan sameeyaa, asbaabtiina waan qaatay, caruur la'aanna waa ihaysaaye, sidee wax u jiraan. Qof walba waxaa laga yaabaa inuu dhibaato sheegto, yidhaahdo aniga waa ducoystay, khayr badan waa sameeyey, weli dhibaatadii waa ku jiraa, ducadiida lama aqbala miya, masaanan ku dhammaysana, sidee wax u jiraan. Su'aalooyinkaas dhan ayaa laga yaabaa dadka qaarkooda inay isweydiiyaan. Jawaabteeda maxay tahay haddaba? Jawaabteedana way fududahay. Tan koowaad, waxaad ogaataa ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbo asigaa gacanta ku haayo. Maalintuu rabuu sameeyaa, siduu rabuu u sameeyaa, waqtiguu rabuu sameeyaa, wax kasta uu sameeyane xikmad ayuu u sameeyaa oon aniga iyo adigaba aqoonin. Tan labaad, waxaa laga yaabaa inaad dhibsatid dhibaatadan aad ku jirtid, faqrigan aad ku jirtid inaad dhibsatid, abaartan aad ku jirtid inaad dhibsatid. Laakiin waxaa laga yaabaa haddaa xoolo lahaa lahayd maanta, uu ilaahay xoolo ku sii lahaa, gani kaa dhigi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inaad noqon lahayd qof bakhiil ah, qof diinta ka baxo, qof dhibaato leh. Waxaa laga yaabaa inaa lacagtan aad ku fasahaadi lahayd, ilaahayna wuu ku jecel yahay, wuxuu leeyahay adduunkiiga jannaan u diyaarinoya, adduunyada dhibaatadan aan ku haayane waxaan rabaa ajir badan inuu samaysto. Sidaa darteed ilaahay wuxuu leeyahay adduunkiiga waxba kuma siinaya adduunyada, laakiin duco kastuu ducoysana meelaan u dhigaa, jannadan u gelina, haddaan xoolo siiyo waxaan ogahay inuu fasahaadayo. Caruur haddaadan lahayn waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo yaa allah, caruurta haddaan haysan lahay maanta kanaan sameynaa, kanaan sameynaa. Sax waaye, caruurta waa nicmo, caruurta waa hiba, caruurta waa wanaag, caruurta waa raxma, waa tahay nacam. Laakiin caruurka saas miya maya, wallaahi ma ahan. Arintan yar dhageysa, aan kuu sheegayo anigu waxaan dhageysa keli baan aad aga naxay ogaaday wax walba ilaahay inuu xikmo u sameeyo. Ninkan caruuruu lahaa, caruurtiisii qaarna waa dhinteen, inti kalene waxay noqdeen qaar la xiro, qaar asiga dilo, iyo qaar xoolihii ka qaatay. Markaasuu wuxuu dhihi, wuxuu yidhi la wareys ka waranaa la yidhi, wallaahi wuxuu yidhi waxaan jeclaa lahay maanta inaan caruur la'aan ahaado. Yaa allah, caruur la'aan ina ahaatid, dhibaatadii mariyeen. Saasuu ka fikiray. Marka maanta haduu ilaahay caruur ku siiyo, hadduu caruur la'aan ku dhigo, alxamdulillah, hadduu ku siiyana alxamdulillah, hadduu caruur ilaahay ku siiyana waxaa laga yaabaa hadduu ku sii lahaa caruur, inuu cunugaas uu kugu noqon lahaa cunug gaalnimada ku hago. Waxaa laga yaabaa inuu ku noqdo cunug aa ku wareertid, waxaa laga yaabaa inuu noqdo cunug fasahaado, adina ku dhiba jeel, dadna dilo, dhibaato kuu keena, laga yaaba inuu ahaala. Sidaa darteed ilaahay wuxuu kuu ogolaado alxamdulillah, asbaabta samey, ducada samey, natiijadana ku qanuco, waxaa tidhaahaa alxamdulillah. Gebagabadii ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa wax inaad jeceshihiin shar idiin tahay, waxaa laga yaabaa wax inaad necbantihiin khayr idiin tahay. ilaaha og idinkama ogidiin. Xikmada ku qanac, wuxuu ilaahay ku siiyey ku qanac. irda bima qasama allaahu laka takun aghna annaas, waa xadiid nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu ilaahay ku siiyey ku qanac, ducoyso, ducadaada ku bishaareyso inuu ilaahay aqbalay. laakiin qasama isla markii lagu siiyo, isla markii waa lagu siiri karaa, musiibo kugu soo socoto waa lagaaga celin karaa, aakharana waa lagugu dhigi karaa. qanaacadaas lahaw, alxamdulillah dheh, ilaahay tala saaro, ogow ilaahay inuu hooyada iyo aabbaha kaa jecel yahay. allahu akbar.